السلام عليكم أصحابتا سو دوادا أصحاب ديفي لوتري أما بختيا نصيبكي وزارة أرمها دبدا مريكنكا بوغا أي فيسبوغا كليهن سيدا أركتان ساعد كهور أي سو جليين حلقا وفرميو ديفي لوتري أما بختيا نصيبكي قفو لبا نصيبكيسا هاتجابيو لعل وحلقا يابا إناد هشو dad fara badan ayaa sanad kasta ku guuleysta waa DV Lottery 2025 xilliga uu furmayo iyo shuruudaha ay shaaciyeen xilliga uu furmayo waa bisha soo socota ee hadda labada maalin ay ka harsan tahay ee October bisha 10aad afarteeda ayuu furmayaa waxana uu xirmi doonaa 7da bisha November oo ah bisha 11aad sanadkan 2023 marka sugitaankii waa dhamaaday xilligii qof waliba nasiibkiisa uu tijaabin lahaa ayaa la gaaray ka faa'iideysta ayaan idin leeyahay dhammaanba Soomaalida wadamada loo ogol yahay oo eligible ka wahay ku jiraan in ay ka faa'iideystaan laakiin dhowr shuruudood oo muhiim ah ayaan rabaa inaan idin la wadaago horta website-ka laga xareynayo website-ka wasaaradda arrimaha dibadda waa lacag la'aan waa free haddii aad aragto website lacag ku weydiinaya ka cararkaasi waa fake waxba kama jiraan teeda kale waxa muhiim ah qofku inuu iska saxo sawirka marka aad footada ka soo gasho waa inuu email kuugu jira ama flash disk uu kuugu jira laakiin sawir kale mobile intaan uga qaado ayaan rabaa inaan upload gareeyo suuragal ma aha sawirka markaad galayso oo kiyaalo looma baahno dhar kale oo caafimaad ama dhar military waxaas inaad ku gasho looma baahno koofi inaad ku gasho looma baahno marka waxyaabahaas oo idil waa waxyaabo muhiim ah oo loo baahan yahay haddii aadan aqoon horta waa iska easy shuruudaha la marayo qofkii inuu xareysto laakiin haddii aad isleedahay amaadan xareyn karin dad lacaga yar ku xareeya ayaa jira u tag oo meelo u furan yihiin ha ku xareeyaan teeda kale informationka markaad xareyso inaad iska saxdo waa muhiim magacaada koobaad kan labaad kan saddexaad confirmation numberka lagu siin doono dhalashadaada intaasiba haddii aadan iska sixin oo wax ka qaldamaan dib looma saxi karo dhalashadaada iska sax sanadka haddii lacala markan sanadka looma baahno horta baasaboor ma loo baahno marka aad xareynayso inaad haysato shuruudaasi meesha waa laga saaray laakiin mustaqbalka haddii aad soo baxdo baasaboor waa lagaga baahnaan doona haddii aadan lahayn baasaboor magaca aad hadda ku xareysanayso iyo dhalashada meel ku qoro hadhowdii baasaboorka markaad samaysanayso dhalashadaas iyo magacaasi ku samayso laakiin haddii magaca baasaboorka aad ku samaysan doonto haddii aad leedahay waaba leedahay baasaboor hadda lagaaga baahno markaad xareynayso shuruud ma aha laakiin hadhowdii ayaa lagaaga baahnaan doona marka haddii magacaada iyo dhalashadaadu ay isqaldamaan oo aysan islahayn dib looma saxi karo adiga arrintaas isku dhigay confirmationka numberka lagu siinayo waa muhiim isagana waa screenshot intaad ka qaadato emailkaada ku dirso ama daabaco xitaa boorsadaada meesha u hooseysa gasho haddii uu kaa lumo si aad ku hesho way adagtaa maba la heli karaba dhalashadaada iska sax magacaadana iska sax dadka qaar markii ay la fiirinayo bisha May oo dadkii ku guuleystay la fiirinayo waxay yiraahdaan wani oo dhalashadeedii aan hilmaamay confirmation numberkii ma hayo magaceygii u dambeeyay ma qaan sidaan u qoray waxyaabahaasi oo dil haddii ay ka lumaan micnaheedu waxa ay tahay waxba arrintaasi dib looma heli karo sanadka dambe ayaad xareynaysaa sanad kasta waad ku laaban kartaa sanadkii hore haddii aad xareysay oo aad guul dareysatay haddana nasiibkaada sanadkan tijaabi marka 2025 DV Lottery wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka maanta ayay ku dhawaaqday waxa uu furmi doonaa 4 bish soo socoto Arbaca ku beegan November 7deeda ayuu ku eegyahay bisha 11aad sanadkan 2023 good luck ayaan idin leeyahay ka faa'iideysta nasiib wacan ayaan idin rajaynayaa dhammaantiin mahadsanidin